haddaan nahay warbaahinta madaxa bannaan waanu ka fiirsan doonaa wadashaqaynta aanu la leenahay dowladda. Waxaanu leenahay wasiir, arrinkaa ka waantow, arrinkaa danad ka waantoobin. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay xarigga cadaadiska iyo caburinta lagu hayo guud ahaan warbaahinta Soomaaliland. Haddaanu nahay warbaahinta magaalada Cargaabo, waxaanu kala midaysannahay warbaahinta kale, islamarkaana ka xunnahay xarigga lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliland. Si gaar ah waxaan u cambaareynaynaa xarigga iyo xayiraadda la saaray telefishinka caalamiga ah ee codka bariga Afrika. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda Soomaaliland inay si shuruud la'aana uga qaado xayiraadda ay saartay telefishinka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halka waxaan ku joognaa warbaahintii Cargaabo, saaka waxaanu cambaareynaynaa xarigga xukuumadda Soomaaliland ay kula kacday telefishinka codka bariga Afrika. Waanu ka xunnahay xariggaasi. Muddooyinkii u dambeeyey, xukuumadda Soomaaliland waxay caadaysatay xadhigga saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala Soomaaliland. Runtii waa nasiib darro in xukuumaddu ay aad u farabadiso inay xidho telefishinada madaxa bannaan iyo wariyeyaasha. Xadhigga telefishinka aad baan uga xunnahay. Sidoo kale waxaa nasiib darro ah in wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland uu isagu noqdo qofka go'aanka gaadhaya suu doona yeelaya. arrintaasi waxay ceeb weyn ku tahay garsoorka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waanu ka xunnahay, waanu cambaareynaynaa. Runtii waxay ka xun yihiin saxafiyiintu guud ahaan Soomaaliland, kuwa Cargaabo kuwa gobolkaasna baanu la qabnaa xayiraadda lagula kacay CBA oo runtii ahayd in aanan anagu ka hadalayn balse Soolja ka hadli lahaa ururka saxafiyiinta Soolja. Waxaan dhowaan u dooranay xubno 15 kooban oo guddoomiye looga dhigay Sikiriya Axmed Maxamuud oo ah nin dhalinyaro oo u shaqeeya warbaahinta dowladda. Runtii guddoomiyuhu wuu ku fashilmay. 15 xubnood ee meesha aanu dooranay waa fashilmeen. Waxaanu jecel lahay xubnahaas haddii 3 sano u dhammaato inaanay meesha ku soo noqon mid ka mid ah. Aad baan uga xunnahay xukuumadda keligii taliska qabsaday ee wasaaradda warfaafinta loo dhibay inaan kooro aan weligii baaxda saxaafadda iyo wax warbaahin tahay aan waxba ka garanayn. Diktatori jabhada in loo dhiibo warbaahinta xoaru saxaafadeed oo waxaad looga xumaado. Waxaanu leenahay wasiir, arrinkaa ka waantow, arrinkaa danad ka waantoobin. Dee beritaba xilka waxba kama hadhin dowladda. Warbaahintan waxay ka qayb qaadan doontaa sida isku dhaafleed xukuumaddaada adigu ka tirsan tahay. Runtii xukuumadda Soomaaliland sifo sharciya umay marin markii ay laalaysay isla markaasna ay xayiraadda saaraysay telefishinka CBA. Institution dhan oo shaqeynaya ayaa mar qura waxaa lagu soo rogay xayiraad iyadoo loo cogsaday in uu ruqsad aanu haysan isla markaana ay ruqsaddii ka dhacday. Waynu ogeyn telefishinka markii ruqsadda la siinayay sifuhu ku shaqeynayay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Dr. Koore, waxaan u soo jeedinaynaa haddaan nahay warbaahinta Cargaabo inuu culayska iyo cagajugleynta uu ka daayay warbaahinta. Waxaan ku xunnahay maalin been wariye la xidho, maalinba telefishin albaabada laysugu laabo. Arrinkaas haddaan warbaahinta madaxa bannaan arrin noo cuntamaya maaha, mid aan u dulqaadanayna maaha. Waxaa saaka halkan isugu yimi badiba warbaahinta ka howlgala magaalada Cargaabo. Waxay si wada jira ay u cambaareynayaan xadhigga lagula kacay telefishinka CBA oo Hargeysa lagu xiray. Waxaana ay ka xun yihiin sida warbaahinta kale ee Soomaaliland bay u cambaareeyeen, ayay u cambaareynaysaa warbaahinta magaalada Cargaabo. Waxaana ay xukuumadda u soo jeedinaysaa inay caburinta ka dayso warbaahinta madaxa bannaan iyo weliba TV-yada kala duwan ee ay xirayso. Waxaan cambaareynayaa xariga iyo xayiraadda ay xukuumadda madaxweyne Biixi saartay telefishinka CBA oo ka mid ahaa telefishinada madaxa bannaan inta badan u adeega dadka danyarta iyo sidoo kale bulshada jilicsan. Xukuumadda madaxweyne Biixi waxa ay caadisatay islamarkaasina dhaqangal u noqotay inay cadaadis iyo caburin saarto warbaahinta madaxa bannaan. Madaxweyne waxaad hore u sheegtay inaad sharciga ku shaqeynayso, laakiin maanta waxaa muuqata inaad sharciga baalmartay. Adiga iyo xubnaha kale ee kugu xeeran ee wasiirada ahiba aad sharciga baalmaraysaan. Wasiirku waxaad moodaa in go'aanku uu jeebkiisa ku jiro oo TV-gu doonana waxa yirayo, TV-gu doonana odhanayo ha shaqeeyo. Hore waxaad u ogeyeen telefishinka MMTV oo isagana la dul saaray lacago baada oo ay xukuumaddu ka doonaysay, islamarkaasina culaysku ahaa TV-ga oo aanu awoodin. Mar labaad iyo mar saddexaadba haddaan nahay warbaahinta madaxa bannaan
وأنو كفير صندونا وده شغين تانو لنا هيدولدة